dhaqankeen ee niman yahow dabuub gabay ma rabin inaan ku daalaayo dibnahayga waa kan ka xiray 10 diraacood waa kan dabuubtii murtida diidanaa shalay ee dooliyo goday kama la labin gabaygii duufaana digintan ka soo tagay ma furin doodi maansada ee dariiqeedu goortu furmo ee digasho ay gaadho cidna kama duraante anigu daayin ii furay maan dabeebto gabaygaygu waa dabiye baaruud afarta waxaanan u damciyo doona hadalkayda axmedow dalluunta iyo naxwaha dooli badankeeda dabaylaha u sii diib rag waa lala dardaarmaaye dib waxay ka noqon goor dhowa inaan ka doodnaaye adna igu dar aamiinta waan ku dan leeyahay oo soo ducee neef labay baan diidayaa weli waa xorriyaddii ogaadeenaya tolow waamaa la heli doonaa jabtadaa la raadinaya oo soo ducee neef lumaan daydayaa weli durdurkii gandaal iyo halkuu dagga ka faallooday duqii faarax baar xawlahan cidii difaacaynin xarbigii dabnaha ruugi jiray diriir markay gaadho dabaylaha sidoodii kuwii dunida maansheeyey anna maan ku daro gabaygu waa dalow adoogaye dalow waxaa la yidhahdaa waxyaabaha dadkiin reer magaalkii waa xarkaha geela lagu yacni qalabka lagu cabo biyaha laga cabo ceelasha dhaadheer afartaa intaan deel ka daydow ma qabatiiyey dal la helay degmada shiilaha iyo sulul dilaaceeda dululaatigii qurac fanto iyo dabadii weeraale dusha xamara weyn iyo burqa iyo duudi xere jaarso dawgii awaare iyo halkay darab ku naaxaysay dariiqii shilaabo iyo ilaa degelkii faarweyne diridhaba dusheed iyo hawaas adari dawgeeda erer dacalladeeda iyo dhanaan daahro hoosiisa dhuxun darafyadeeda iyo ilaa webiga diishiisa cadhmaraalku waa kii ka dumay duulnimeed adag danta qaranka hirmooga waa daadahayn jiray qalbi dhagax dagaalku ka galay daakhatiyo faafan aan la ilaahay dembaab lama hadlee waan ku diirsaday darandoori sheekh deeq markuu ugu dinaaheeyey cisi baan dib uga leexan jirin dariir colaadeed diinta iyo dalkii iyo dadkiiba way wada difaaceene kii la dilana daahyaha jannada daayim ha u furee digta oogta waa beri markii la isku soo daatay markii taangiyaashii dannaa sabanka loo daaray diiradluhu markuu leefabay kala dareereene dacar buu ka baday shaambalkii damaca waa laaye dulmigii ogaadeenayaa loogu dawgalee dugaagoobe oon elef haddii dayre loo sidee ha difaaca daba qoodhigii dumarka boobaaya haddaba aabihiiyo hooyadiiba hoose afartaa daliil loo bogiyay dow ma qabatiyey ninkii daallan soogaanta waa lagu darbeeyaaye dubahaba wixii adag mar baa lagu dagiigaaye hadduu farasku kaa daalo waa lagu dulheesaaye dumarka iyo caruurtuba hadduu farasku kaa daalo waa lagu dulheesaaye balandiirsho niman baan ogeyn dariir xigaalkooda dumarka iyo caruurtuba mar bay dariska laayaane damanaanshaha duulkan kadi loogu dawgalay dugaaggaan wax urin waa miduu dawgalkiis galay ragna kaandareen qabin wadkii waa degdegayaaye dacawaduna inay boobi baan deelka ku hayaaye doodayda maansada su'aalaan ku darayaaye goor maan diriri doonaa rag baa damacsan ciidiye afartaa intaan deelka xulay dow ma qabatiiyey dood kale haddii aan dhex galo waa daliil dhaba dagaalkii dhexdiinna aba waa darajadaysiin deri iyo cismaan baa isdilaa dad isku moodaane kamana diiqadoo taana waadaa intaan abide shisheeyaha markii loo dumaad kala dareertiine dullinimo wixii keenaya yaa dad isku moodiine halka dawga ku habboonna waa daba maraysiine danta qurihi meeshay jirtaan idin dareensiine xaqu dirirka jooxiya tikree way isdilayaane damaaciguna wuxuu taagan yahay degeladeennii shidaalladan durduri buu rag kale daabuu leeyahay jooxana waxay diidan tahay damaca qaarkiisa caruurtaadii oo gaajo iyo oon la dabandeebi dunyadaadii baan anu lahaan waa dayuusnimo maqalaan durduursiintu waa dawgaliye ceeb kuwa diidan waa jowxo ee garan danteennii dulligii iyo wayaanahana way dabar jaraysaaye cadowgay difaacina wuxuu dooni waa inagan aflibaaxinaan dalaqni dhaabay ka dirirtaaye nimankaa ku daaduumiyey ee duhurku boobaaye iyo jooxo waa laba isdili oo isdabar goyna hadbana dacasha kii aan marro iyo guushu daa'imiya haddaynaan dadaal bixinna way dabar go'ayaane afartaa intaan deel ka xulay dow ma qabatiiyey duugow ma laha taariikhdu waa dahab sideedii nin waliba dembigii uu falay iyo dulan wuxuu geystay odayaal kuwii naga dilay iyo dumar kuwii boobay iyo kuwa dalkaygii dhacay ee ubadka daaduunshay iyo kuwan u doodee bulshada doonay samaheeda iyo kuwan daqsiga raacay iyo qurunkan soo duulay iyo kuwa kufaarta iyo dulliga daba huleelaya iyo kuwan dulligu haysto een diidnay odhanaynin iyo kuwan raggay iga dileen duhur ku faanaaya iyo kuwan dadkayga iyo bulshada hayb u kala diiray iyo kuwan dad xorabaanu nahay dunida gaadhsiiyey iyo kuwan wayaanaha daldalay ee daabaxee mariyey een daalin een hiiqin ee dirir ujooguna ogaadeen iyo goortay degtee duulkan laga qaado
قف ولي بقلان كو درسدي با ديب لو بديه افرتا انت ديل كحولي دو ما قبتسي ده كنوين كيغا كبدن دو دغيده درعيه قبطود ابدن كو دود كو كلا رونه درعيه قبطود ابدن كو دود كو كلا رونه ديب waxay ka noqon niman ogeyn waa damiin dhabe farola dantiisi kalumay duhur dharaareed doqonimada kugu baahday baan cilid daweynayn ضعف السند waa wixii kun jir loogu dawgalay ضعف السند waa wixii kun jir loogu dawgalay dameer iyo majirtan ba way daris xumaayeen waa wuxuu darwiishki u yiri gabaygi soo daalay aday deershay waa kaana duri xigaalkay adiga ay dafiray sidii aroo duul shisheeye ah waa kaynu darisnay adaa daawadii furay doolaalo adiga ugu tagay gaalka duufka leh adiga dariiqii aliyo diinta caasiyay goortaan ku daayana adiga daawadii furay wax dhaaxan daraadaa u maray dalic jiriyoon wax dhaaxan dunqaaraha lahaa dib uga soo jooge maanta dubihii kugu dhacay duxiya ka raacdo taqsi malagi galay fuu dabuu dubug yidhaahday sunbuu daawo moodaye waa inaad dacar u qooshtaan afarta intan deelka xulay dowma qabatiyey dulmiguu ragi geystay baan daabacaa weli hargeysa dakana aana qabi doonta weligeed raguse weligii waa isdili jiray dowgal waxaa keenay dumarkii sibyaantii tigree duur cad loo geeyey daris iyo xigaal baynu nahay dood ku wada noole duud ku wada noole warnadaaya goortaan ku idhi nabadi waa deeqe dood xumaantu waa wixii kun jeer loogu dawgalay afweyne dad nagalin jiray ugula doodeene afarta intan diilka xulay dowma qabatiyey ninkan dacar khiraar noqoni waa lagu dabreeyaay daayimkan ku dhaartay iyo allahan laga dambaynayn duud uu libaax galay biciid inuusan daaqeen innaga isdulmayna ee rag kale kumuusan daareen duulkii walaalaa een heshiin daraya wow meele si dugaagga loo caabiyo iyo cadowgan soo duulay waa inaan muwaafaqo degdega daa'im ku ahaano afartaa intaan diilka xulay duuma qabatiyey cirka oo darooray iyo sidii dhibicda mawdaadshay sidii miig dagaalami miyaan holociya soo daayey sidii aar wax dilay iyo libaax ma u dilnaaheeyey runta lagama doodee wax jira deel ma ka higaajay darandoori soogaanahaya kaman ma kuu daaray niman baadur baan qaatay oo daasada u tumaye shanqad kale ku aan lagu darin duhur ma heesayey nin kastaba dareenkiisu waa daabac gooniye wixii doqonta loo qarin lahaa duhur ma heesayey ma dambariyey soogaanta waa dahab sideedii sidii diricii inay beenelay ma u dalxiis geeyey sidii diricii inay beenelay ma u dalxiis geeyey cirka oo daroori sidii aar wax dilay iyo libaax ma u dilnaaheeyey dunta shaalka ee lagu gartaye daabac ma u yeelay diilqaafku waa ba-an yahay ee daacad ma u sheegay aniga oon dambaabayn miyaan dalan dalcaysiiyey ma damaniya xaajada miyaan diirka ka caddeeyey dulligiiyo wayaanaha miyaan idin dareensiiyey darafyada xawaas iyo jigjiga ma isu soo dumiyey daaskii gaarisaad iyo jigjiga dood ma ku ekeeyey afartaa intaan diilka xulay dood ma qabadsiiyey sidii diricii inay beenelay ma u dalxiis geeyey duntii maxamed xaashiya sidii gebina ma u dooday daf ma idhi sidii inay ugaasadal da' weynaaday sidii danabkii wiilwaal ama duridii reer yogol halku maax ka dari jiray ee badda uu ka dari jiray ee shaquulo uu ka dabagalay ana la idurduursiiye deelaydan caawa waxaan uga dan leeyahay dib aanaa ka sheekayn darmaantii cambara nuux ee dalilada ciyaaraha hurre ay isdiideen waa kay doodda ku lahayd kulay doqon rag baa odhana xeerbeebti dumar ma leh waxaan uga dan leeyahay dufkaa kacay ha joogsado anuse dooda caawa waxaan uga dan leeyahay yayna degin adduunyadu mar haddaan idaayay muddo badan ku daaloo dariskii iyo xuduuduhu dhagaha ay daboosheen ruuxba ruux ha dilo dugaaggu hilib ha quuto ha dureere dhiiggu ha ducayse haaddu daarahan la ysku foortayn ha dumaan dhammaantood waa siday diintu nagu tidhe dulmanuhu ha guul helo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh